بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحاب تقاليق channel كان كخيرن يقوف والبو فيديو وان غارو دمانتين جدجين اذلكين ولكن عبد الله سلام محمد وهو الذي سو مرني سلام دينا سلام قالي سيد قالي يوتين سلام ولالتين مسعلي محبه كبخدو دمانتين جدجين اذلكين سيادو دنتي ما حنا كسو دوينا channel كان سمراغ بليس امبليس حدي اي تاي ماركي كوغو هريسي اداركيسو فيديو اسكين channel كان با حيل ما منا channel سبسكرايب غريدو سيدو كلنا ادفرتو بيلكا ان شاء الله سيادو لسعته فيديو اسكين دمبي ان سو دغدون حدي الله ادمو sidoo kale asxaabta cusub oo lagu daray asxaabti hore ee hore nolosha joogtay oo channelka kamid ahayd oo macnaheedu maxaa la asxaabteena kamid ahayd kulligiin waxaan ka codsanayaa inaad video share gareysaan like gareysaan comment ina reetaan hadaad haysan wax talo tusaalo ama aad qabtaan wax su'aal aad iyo aad u mahadsan tihiin thank you very much majis kraas asxaabti hore ee la socotay dhamaantii waxaad ogsoon tihiin live kugu dambeeyay oo aan soo galay oo aan uga hadlayay fiisooyinka wadamada Canada iyo Mareykanka iyo wadamo kale oo aan soo wadnaa hadii ilaahayd ma laakiin so far waxaan ka hadalnay Mareykanka iyo Canada oo kaliya laakiin video ugu dambeeyay ama live ka ugu dambeeyay aan soo galay oo hadlay fiisooyinkaas waxaan sheegay hadii aad leedmo inaan video ka soo sameey doono barnaamij aan dawladda Canada ay ku soo galiso wadankeeda qaxootiga ay ku soo galiso barnaamijyo badan ayaa jira oo wadanka Canada qaxootigu ku soo galaan qaxootiga caadiga ah dawladdu keento group 5 ka iyo barnaamijka aan hadda ka hadli doono hadii leedmo waan eegi doonaa hadii kuwa kale jiraan laakiin waxaan sheegay in live kaygu u dambeeyay inaan barnaamij ama video aan ka soo sameey doono hadii Alla idmo in barnaamijkan caaw ka hadli doono oo ah barnaamij in dawladda Canada ay fiisiyaal ugu ogolaato dadka qaxootiga ee wadamada Afrika ama Aasiya wadanka ay rabaan ku noolaadaan qaxootigu ah wadan aan kood ahayn oo lamida group 5 ka sida aan sheegay habeenkii live ka group 5 ka oo lamid yahay wuxuu kala mid yahay calaashan waxay iska mid yihiin waxyaabo badan and process ko dhan waa isaga mid tusaale kale group 5 ku xal yiri in shan qof oo isku tagay oo raba inay dad keenaan group 5 ka information kiisa waa ka dheerisay waa ka dhigsan tiin Soomaa laakiin difference ga u dhaxay group 5 ka iyo barnaamijkan waxa waaye in barnaamijkan dadka waxa keenayo oo soo dhoofinayo ma ahan ashqaas ma waxa waaye community tusaale kale dadka hadii ay la socdaan ama barnaamijkan ay information kiisa hayaan waxay sameyn lahaayeen waxaa jirta communities aa jiro meel walba marka communities kaas ayaa dad keenaya waa calashan communities ku kuma eka in calashan community ga marka la qaybinayo ama community uu sameysmaayo waxa midna uu sameysmaa by country uu sameysmaa by religion uu sameysmaa by wuxuu u sameysmaa calashan haday rabto dhalinyar ahaan uu sameysmaa wuxuu u sameysmaa culuma ahaan uu sameysmaa wuxuu u sameysmaa wax siyaabo badan ayuu u sameysmi karaa magaaladaas community ku nool way ka wada hadli karaan waxay dhihi karaan war qaxooti miyaad ku leedahay Uganda intaas oo qaxooti ay joogtaha waradu qaxooti maa ku leedahay macnaha maxaa lahay Kenya yes waradu qaxooti maa ku leedahay macnaha maxaa lahay Ethiopia qaxooti maa ku leedahay markaan leeyahay calashan qof qaxooti ah oo dadkaaga ah oo rabtid inaad Canada keentood caawiso ma jiro marka community wuxuu isku raaci karaa dhaqaalaha loogu baahan yahay banka ku shubi karaan kadibna dawladda ayay ka codsan karaan in fiisooyin dadkaas qaxootiga loo siiyo ayna caawinayaan ayagu oo macnaha maxaa la sponsorship ka ay sameynayaan sponsorship waxaa loo jeedaa dawladda Canada sponsorship ka ay ka rabto ama waxa ay ka doonayso waxa waa inay dhaqaale ahaan qofkan ay kafaalo qaadaan sidoo kale macnaha maxaa lahay inay qofki ka caawiyaan hadduu iskuul rabo hadduu shaqo rabo hadduu sharciyo rabo wax kasta uu u baahan yahay qofki in dadkaas ama communitygaas ama shantaas qof ee isku tagay inay ka caawin karaan qofki group 5 waxaan dhahnay qofku waa inuu shuruud soo bixiyo communitygu shuruudaha xoogan ee shanta laga rabo badanka lagama rabo communitygu wuxuu noqon karaa wax walba sida aan sheegnay wuxuu noqon karaa kaniisadu noqon karaa wuxuu noqon karaa masaajidu noqon karaa wuxuu noqon karaa masaajid community ma noqdo dabcan laakiin dadka ku xiran ayuu noqon karaa oo calaashan waxaa la dhihi karaa islaamic communities in xaafad hebel ayaa la dhihi karaa muslim community in xaafad hebel aan dhaho christian community wuxuu noqon karaa oo kale tusaale ayaanu soo qaadanay hadda waxaan ka hadlayna waa tusaale somali community in toronto wherever it is
ayuu noqon karaa calaashan waxa noqon kara community isku xiran oo gudoomiye leh oo golal dhaxal leh waxaanu caasa laga hadlaya een marka communities kaas ayaa qofku calaashan tan la xariiro ayuu dhex kara qof hebel ayaa macnaha maxaa la dhahayay oo aniga ila dhashay ama macnaha maxaa la hooyaday ayaa qaxooti wadan hebel ku ah anaana macnaha maxaa la sponsor gareynay miiga caawin kartay marka community qofka haduu soo maro community ayaa qofka calaashan xoog u yeelaysa community ga calaashan qofkii ee damaanad qaadayso dawladda ka damaanad qaadayso qaxootiga ay iimaanay een marka barnaamijka waxaan rabay sida loo apply gareey iyo waxaan in aan macnaha maxaa la hayo video ka sameeyo marka hore waxaan u heystay in website ku oo bixinayo sidii kuu hore aan idin soo dhigayay inuu link jiro form la buuxinayo oo jiro qofka shaqsiga caadi uu apply gareysan karo laakiin waan garaa gelinay asxaabay ma jiro wax la yiraahdo qof shaqsiga sabab uu apply gareysan karo si uu apply gareysan karo aan lahayn een sida lottery oo kale ama wax noocaas laakiin waxa waaye processka waxa soo bilaabaya wuxuu ka bilaabanayaa wax walba si jiray leeyihiin communities-ka communities-ka ayaa waxay codsanayaan inay refugee hebel dad ku jira een tusaale kale een maxaa la yiraahdaa kale waa hilmaamay qaxootigii waano kale waa aqaanay magacooda qaxootigaaseeto ayaa dad jooga dadaan kasoo wadaynaa oo macnaha maxaa la kanadaan keenaynaa qaxooti kale calaashaan dhagax buur mu aha mase meesha waxay ahayd sheed dheer oo kale qaxooti jooga ayaan qof kasoo wadaynaa communityga ayaa proceska bilaabaya calaashaan markuu proceska bilaabo ayaa dowladdu ah oo macnaha maxaa lahay u process gareynaa waraaqihii loo baahnaa kadibna qofkii ayaa sidaas lagu soo wadaayaa shuruudaha waa isaga mid oo macnaha maxaa lahay waxaa la rabaa in qofkaaneto lacag lagu fangarey karo dhowtii in meel loo dhigo oo dowladdu ay aragto bangi ay ku jiraan sidoo kale oo communities-ka bangigooda ay ku jiraan lacagtii group 5-ku wuxuu ah qofku waxaa lagu xiraya background-kiisa la jeegareynaya laakiin tan community ahaan ayaa loo jeegareynaya qof qof looma jeegareynaya marka aan runtii fiisooyinka baarayo hadda waxay noqotay inaan baaro wax qaxooti una aan qaxooti un idiin baaro waayo dhallinyarada soomaaliyeed badanka ma ahan dad aaminsan in macnaha maxaa la intay wax sameeyaan runta haddii laga hadlo dad yar waa jiraan laakiin dad ayagu inta isbixiya macnaha maxaa la meeshay rabaan tegi kara waxay rabaan samaysan kara runtii inaadna ahayn ayaa ii soo baxday waa idin dhaliilaya sababta idin dhaliilaya waxa waaye maalin walba waxaan idiin sheegi jiray in english test aad qaadataan aad macnaha maxaa la wax barataan oo luuqadihii aad barataan tusaaloo kale haddaad tiraahdo waxaan aqaanaa french ayaan aqaanaa iyo english ayaan aqaanaa haddaad tiraahdo haddaad faransiiska iyo english ku hadashid fiisaha waddanka keleeda cidna kaama xigto oo calaashaan waxay rabaan waxa waa skilled workerka ay ka hadlayaan waxa waa qofka haddii uu labadii luuqadood yaqaano waddanka looga hadlayay cidna ma celinayso oo calaashaan dhibcihiin waa u badanayaan sidaas ayaa lagu keenaya laakiin waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo faransiis ee ku baranaya macnaha maxaa la lahay sideen saan ku yeelayaa sideen ku baranayaa ingiriis man bara kare ama lacag ma haysto inaad tiraa laga yaabaa waayo dadka qaar lacag la-aan ayaa dhici karto laakiin waxaad haysataa smartphone ayaad haysataa dhammaantiin waxaan ogsoonaya inaad smartphone wada haysatiin englishku waxay ku maamahaan where there is a will there is a way meeshii rabitaan jiro rabitaanba hadduu qofka haayo oo qofku doonaya inuu wax barto ama inuu wax sameeyo waddaa jirto waddo lama waayo calaashaan qofku aslongaas uu ka go-an tahay macnaha maxaa la inuu wax sameeyo wuu samayn karaa qofa wax samayn karin male adoo full time shaqaynaysa ama laba shaqo shaqaynaysid ayaad haddana wax baran kartaa tusaaloo kale waxaan ogahay dhallinyaro kasta oo haddii daawato inay maalintii markaad waqtigaaga dib ugu noqotid inaad westigareysid ugu yaraan qofka dhallinyarada ee soomaaliya jooga ugu yaraan inuu westigareeyo 12 saacadood 12 hours ama adigo oo macnaha maxaa la lahayay snapchat fiirinayo ku westigarey ama adigoo youtube fiirinayo ku westigarey ama adigoo facebook un ku jira ku westigarey haddii aad saacadahaas aad westigareynayso aad productive hours aad u beddesho ka war tusaaloo kale waxaad soo degsatay barnaamij yar oo aniga hadda waxaan bartaa waxaan isku dayaa inaan barto faransiiska iskuulna uma aado qofna wax ma weydiiyo waxaan soo degsaday bes lacagna kuma bixiyo lacag igama baxdo waxaan soo degsaday app ayaan soo degsaday oo play store kala soo degay play store-ka markaan kala soo degay haddaad rabtiin insha allah haddii ilaan tutorial yar ayaan kaga samayn karaa appkaas ayaan la soo degay appkaas wuxuu siinayaa beginnery wuxuu u qaybsan yahay beginnery intermediate iyo advanced ayuu u qaybsan yahay haddii aad barato calaashaan beginnerygii ayaad ka baxday intermediate-ka ayaad baratay kadibna advanced-ka ayaad baratay appkaas haddii aad dhammaysato hal app maaha boqolaal application ayaa jablay store-ka haddaad tagtida tiraahdo
French lessons اما معناها محل اعتراضه study French or something هذا جوجل بلاي ستور كا اما معناها محل كي كله اما ابل ستور كا واحد هام به هدي هذا هيستو ايفون يحصد هذا سمع شو هذا انت كبرتو اساس ويديدو برنامج بقلال يكسو كسينا يا ولي بوحد سو دونلود غريس تا هدي هذا لا ده انترنت ما هستو كو اوف لاين كسو سو دونلود غريس كده سيدو كله انجليش كو لغو برتا ده لغة انجليش كسو كو بلاومنين سو ديكسو ما لينك استا لبس لبا عشر لغيسو أفر سنة هذا كده بوحد ودا إن تكو هذا الشغل لغة فرنسيسكا هي لغة انجليشكا هي تن عربية هذا تسكت ده يدي هذا تسكت حلوجس وحول بوحواي وقوان يعزيمو لكن ما أنت هذا إن تقف معناه حلا جد ده هوس فريستان إنت تسكو ما تان ده ما أنت لو ذا دوتان أما ما أنت لو ذا قيلسان وحفائدة وبرودكتيفيتي ما لها نساعد هذا وأديك أو معناه حلا إنت تقولي كسر الدكتور عنده صوت أنت ماشي تكتي waaba calaashan faa'iido daro ay ku taabay energy-ga ayaa ka soo baxay in qof inaad qeylada iyo fadhiga durirka isku soo nacdeen laga yaaba laakiin waxa wanaagsan saacadahaas inaad productive hours aad u bedelato oo aad calaashan intaad barnaamijka soo degsato book soo gadato Francisco waxa ka hadlayo in soo degsato online ka gasho oo Google Store ko kale in macnaheedu waxa lahay in Google ko kale ka baartid casharro oo calaashan isku dayd inaad luqad isbarto inta adduunka dadka luqadaha barto oo luqadihanada ah ee wuxuu u badan yahay dadan la barin oo ayagu aan iskuul u aadi oo qof asagu isbaray waad isbari kartaa marka luqada waxaan xasuustaa magaalada Muqdisho aanu jooga asxaabteedina kulli fiidiyogan intii aragtay way xasuusan kartaa waxaan baran jiray Spanishka ayaan baran jiray Spanish kama kan baranay calaashan qof Spanish ku hadlana ma arkin laakiin waxaan dareemay inay fududahay in luqad walba fududahay runtii marka aad dhaxgasho marka inay fududahay oo la baran karo marka waxaan isku dayay inaan barto marka 4 saacadood maalintii 4 saacadood 12 saacadood soo meesitid in oo aad wasti kareysa maalin walba bal waxaan isku dayaa 4 saacadood inaad wax ku barato 4 saacadood oo kamida inaad wax ku barato ana wax ku barato oo aad luqadahaas ku barato oo aad xirfad kale ku barato oo macnaheedu waxaan lahay not only inaad baranaysid inaad fiisasho laakiin inaad adigu calaashan noloshaadi kor isku qaado marka dhibaatooyinka ugu badan ee haysta dhalinyarada Soomaalida waxa waa waqtiga oo ay ka faa'iideysan please isku day inaad wax sameeyso bal isku day in sanadkan 2020ga english ama Francis inaad ku hadasho bal isku day waad awooda waana sameyn kartaa sameeyso goal ah inaad macnaheedu waxa la waxaan ka guun gaarto oo macnaheedu waxa la meelna ku qoro waqtiyeeso in maalinta schedule sameeyso in fadhiga kaga si kale calaashan adigu isku ma dhisi kartid si kale calaashan waxba kugu ma soo galaayaan maanta hadaan doon fadhiga ka hadasho tiraado in visa rabaa inaan wada hebel ka helo in macnaheedu waxa la hay waxba aan rabaa inaan sameesto waxaan rabaa inaan noqdo in macnaheedu waxa la hay nin taajira waxaan rabaa inaan noqdo in xaafidul quraan waxaan rabaa afkaagu uma dhaafay laakiin hadaa ficil ku darto wixii waad gaari kareysaa marka saxaabi maalin kasta waxaan kala hadlaa fiisiyaal yaan in kala hadlaa fiisiyaashina shuruudo ay ku xiran shuruudaha ku xiran waxa badan kala luqada waxaan fiiriyay New Zealand Australia waxaan fiiriyay Canada waxaan fiiriyay Mareykanka oo wax badan dhamaantood Mareykanka dawladda Mareykanku waxay ka dhig rabtaa merit based lottery go kale sanadkan hadda ma uu ku xiran laakiin sanadada dambe waxa laga yaabaa fiisoyin bixiso ah merit based maxaa loo jeedaa English ka inuu ku hadli karo qofki English inuu ku hadli karo in macnaheedu waxa la skills leeyahay waxa koobaad ee fiirin doonaan waxa waa English marka waxyaabo badan oo luqadaha isaga xiran ee fursado aad u far badan oo luqadaha ku xiran ayaa jir waana diin tilmaamay waxaan idin sheegay in sida warku igu soo gaaray in jaamacadda City ay bixiso testigaas bal inta aad luqadda isbartid oo iska soo dhisid meesha tag testiga qaado arag wixii ka soo raaca ma ahan markasta in ugu liido in tusaalo kale waxaa ku dhalay aabe awoowa sii dhalay awoowa kala sii dhalay soomaa dhammaantood waxaa laga yaabaa ama aabaha ama awoowaha ama abkowga inay calaashan ahaayeen dad wax bartay weliga mis weydiisay duruufta ay wax ku barteen app store-na ma haysan play store-na ma haysan internet-na ma haysan
buugna meesan haddana waxay noqdeen aqoonyahanno adduunku yaqaano aqoontooda oo laga markaati kacay inay yihiin dad aqoonta iyo waxa ay soo barteen professionalsku ah waxaas oo dhan meesan haysan ogowe meesan haysan buug meesan haysan buug akhriyaan aan dhahay meesan haysan waxay haysteen male haddana waxbay waxay iska bareen from nowhere meel cidlaa ayay wax iska bareen marka adigu waqtigan aad geedka la hoos fadhido oo aad maanta dhan murmayso intaad iska dhaafto u beddel wax aad calashaan wax ku qabsan karto ku beddel u beddel calashaan waqtigan aad wasti garanayso waqti productive oo macnaha maxaa lahaayey wax aad ka soo saarto u beddel waadna samayn kartaa runtii waxa ugu fudud aan kuu sheegana waxa waaye lacag ma haysatid oo calashaan lada say waalidkaana kaama bixi karaan adigana iskama bixi kartid bis play store gal soo degso wax kasta aad ka baran kartaa play store soo moog sida mobile-ka loo sameeyo play store ka soo degsan kartaa waa samaysan kartaa sida calashan computer-ka loo isticmaalo play store ka soo degsan kartaa ama app store waa waxa weer ayagoo offline ah leela xitaa on internet ku xiriir marka hore bisad internet tagaysa kadib waa soo degsanaysa marka aad soo degsato kadib internet uma baahna offline ayaa la yiraahdaa apps-ka soo deginaysa waxay kala yihiin offline iyo online onlineku waxa waa maanta in internet iska daba wado waay offlinekuna waxa waa internet uma baahna oo calashaan marka ugu horreeya aad soo degsato bisad internet u baahanta marka bliis isku daya inaad nafsadiinna aada hormarisadoonayso waddan adduunka ka mid inaad ku noolaato sababta keliya aad ugu noolaa karta maahan inaad u tahriibto waxaa jira fursado badan luuqadaha waddankaas ayaad baran kartaa laakiin maaha inaad naftaada haligto oo aad tahriib soo gasho marka bliis fadhiga kaca ishormariya haddii macnaha maxaa lahay qofka aysan cidno u maqneyn inuu isagu calashaan dhulka isla sii gala maaha mugta dhallinyarada soomaaliyeed cidno uma maqnaa oo macnaha maxaa lahay dadkii ka waaweynaa ee mustaqbalka inuu sameeyaan rabay waan ognahay calashaan xaaladoodu meesha ay marayso laakiin adigiina calashaan haddaad dhulka isla sii gasho ayagoo qofkii la rabay inuu irid ku jeexo oo mustaqbalkaaga irid u jeexo oo isagu mustaqbal kuu sameeyo oo ku caawiyo qofkii la rabay marka oo isagu albaabkii kaa xiro oo isagu ku dhibaateeyo adigu maaha inaad calashaan aad quusato oo aad albaabkii iska sii xirto oo aad adigu qofkii bini-aadanka hadduu ku caawi waayey iriddii ilaahay inaad adigu iska xirto maaha waayo qofku markuu uu niyadda ka quusto albaabka ilaahay ayuu iska xiray calashaan waayo xadiisku wuxuu ahaa ilaahay wuxuu agtiisa yahay addoonku waxa uu ku fikirayo calashaan markaad adugu wax weyn aad ku fikirto oo aad calashaan iska dhigto qof heer sare gaari kara oo qof wax qabsan kar ahaan inaad tahay inaad haddaad ku fikirto ayuu ilaahay kuu raacaya fikirkaaga wanaagsan ayuu ilaahay kuu rumaynayaa ama ilaahay kuu raacaya laakiin haddii aad adugu dhulka inta isdhigto aad calashaan waxba qofaan inaad iska soo qaado ilaahay sidoo kale wuxuu kuu raacaa fikirkaagaas aayad qur-aan ayaa waxay leedahay in ilaaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim maa biqowmin ilaahay ma bedelo dadka wax ku dhex sugan ama macnaha maxaa lahay xaaladooda maa biqowmin in allah laa yuqayiru qowman maahaya in allah yuqayiru maa biqowmin qofkaasi waxa uu ku sugan yahay xaaladda aad ku sugan tahay ilaahay ma bedelo ilaa adiga nafsadaada isbeddel laga helo oo calashaan wixii adigu aad ku sugnayd inaad ka baxdo oo dhibaataha ama macnaha maxaa lahay xaaladii adkeed oo aad ku jirtay ilaa adigu intaad ka go'aansato aad tiraahdo waan isbedelayaa ayaa ilaahay calashaan kuu rumayn karaa laakiin haddii aad adigu calashaan meesha isla fariisato adigu isla degto oo aad tiraahdo waxba ma qabsan karo waxba ma samayn karo waxba ma yeeli karo sidoo kale ayadana waa option kale ilaahay siduu kuu raacaya haddii aad aad hamigaaga aad yareyso oo macnaha maxaa lahay aad iska dhigto calashaan qof aan meelna gaari karin waa sidoo kale inna laa yuqayiru maa biqowmin qof wax uu ku sugan yahay ilaahay ma bedelo xataa yuqayiru maa bianfusihim ilaa ay iyagu iska bedelaan xaaladooda oo calashaan waxaa loo jeedaa ilaa aad fikirkaaga bedeshto adigu wax ma bedeli kartid laakiin ilaahay wuxuu bedelayaa oo xaalad jirto uu ka dhigayaa marka adigu aad fikir la timaado oo aad fikirto oo aad fikirkaaga bedesho wax waa qabsan karaa wax waa yeeli karaa oo tilaabo qaadid oo aad waxbarasho bilaadid oo aad orodo oo aad wax raadiso oo shaqaysatid oo calashaan wax ablay garaysid oo scholarship raadisid calashaan adigu waxa waaye waxaad bedelaysaa wixii nafsadaada ku sugnaayo oo ah fikir xumada ayaad fikir wanaag u bedelaysaa ilaahayna wuxuu kuu samaynayaa wixii aad ku fikiraysa ayuu kuu sahlayaa
إلهي واقع وحي وحكاك دقاء وحي واقعية ودعي كرا وأتسمين كرتو وحي إلهي كسالة عديقنا وحاد بدليسة فكر كاك مركاضو الشقضة هذا كصابح انتك الإله اسكاله وآه إن وحي أدعان أو وحي أدهشيد أو وحي أدكوغولي ستو أو وحي أتسمي ستو إله اسكاله إله إساكو سيناي وعديض إله بحيو إله يا معنى محن الله يوحسين تأساس كاله أدو لك وحال لهذا فكر كي يدذلك يا ذلك انت بهدين القوايو عيد القرآن كانت امتحان كي تقول عظيم الله أنا يغيره ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم هذا هو فرق فكع سكون طينا التسجيل قادته حتى وحاجره هدي هذا عدو هدي هذا يوتيوب كان هذا تقشو وقاد بارتو ماشي سيرتي وكو بارتو محلي جري تسجيل عنك هذا اللي IELTS سماها هدي هذا قلسه وحكسينا أشرف ربضا ayu ku siinaya oo siyaabaha loo baaso siyaabaha ugu fudud oo aad testi ku qaadan karto yeah sorry in waxyaabaha macnaheedu maxaa la ay tahay inaad aqriso waxyaabaha inaad soo diyo grammar ka ay tahay inaad iska aqriso sida ay tahay inaad u hadasho waxyaabaha sida loo aqo waxa dhan uu ku siinaya marka baladigu waxa isku dayday inaad wixii firfiriso oo aad calashaan waxuun isku daydo laakiin hadii aad raacdo dhalinyaradi xaafada kaaga horeysay dan yar xafada kaaga horeysa waa taqaana Soomaa banooni soo ciyaar jireen geedka fariisay jireen macnaheedu maxaa la ciyaaray ka doodi jireen habeenki ciyaara soo daawo jireen kadibna guriga soo hay jireen wax shaqeema nolosha dhabta ah waxa waa qofkiin asagu struggle uu sameeyo asagu u dadaalo asagu macnaheedu maxaa la isku dayo inuu calaashan wax sameesto oo calaashan nolosha inaad adigu sameysato ay ka ma sameysmayso nolosha iska ma sameysmayso inaad adigu wax sameysato oo adigu calaashan wax uun aad isku daydo ay noqonaysa laakiin nolosha intay ku sameysmato wax walba ku sameysmaan wax oo macnaha ku imaana ma jiraan adigu ina wixii ay gradually step by step ay kugu imaadaan oo macnaha laga yaabo hadda inaad isleedahay adigaan ku fikiraayo qofka ay daawanayo waxa laga yaabaa inaad hadda adigu isleedahay luqada aan maanta bilaabo goormeen Kanada ku taga ama Mareykanka ku taga oo naga daaniyo waxaas waxba kama jiraan laakiin gradually waxaan ku tusayaa 5 sano oo hadda ka jiba adoon Ingiriisna ku hadli karin Faransiisna ku hadli karin Spanishna ku hadli karin Carabina ku hadli karin welina geedka aad ciyaaraha uga doodaysa fadhiya marka xal noloshaadu uma gaari kartid waayo calasha bal isku day marka inaad wax bedesho oo dhalinyaradi xaafada kaaga horeysay aadan calaashan iyagu kala aadan noqon same xaalad la midna aad u sii gudbin jiilka xaafada dhalinyaradaada kasoo baxay waxaa jira marka afartaas step wax ka duwan aad leemaato oo ah iskuulka aad casharada soo qorqor kadib imow markii aad guriga imaato qaday wax sameey kadib geedka aad ciyaaro ka dood galabtii banooni soo ciyaar xaafadan u soo hoyo kadibna process-kii maalinta xigta meeshiisa ka bilaaw oo calaashan iskuulka ka bilaaw kadibna sidii sameey inaadan calaashan sameeynin isku day inaad saas yeelin isku day inaad wax kala duwan la imaato oo dhalinyarada xaafado kale oo adiga ka yar yar soo baxay inaad wax gooni aad u la imaato bal isku day marka aad geedka fadhidaan oo aad doodaysaan inaad luqadaha kala kuwada hadashaan inaad isku daydaan inaad wax kala faa'iideysataan adduunka dhalinyarada Soomaaliyeed waxa dhibka ugu badan ee hay waxa waa waxaan aaminsanahay inay ceeb tahay in lagu hadlo luqad kale ama waaba ka xishoonaynaa luqad wadan kale haddaan ku hadalno anaga aan waaba is aaminsanahay marka is aaminsanina isku daya inaad wax barataan luqadahaas barta fiisooyinku ayaga iska imaanaya waxba ha tahriibin haddii xitaa waddankaaga uu shaqeysan karto isaga shaqeyso laakiin bal isku day min li aanu waddanka lahaa aadinaa laakiin waxaan leeyahay tahriibinina khayr badan oo idin rajaynayaa asxaabey waxaan rajaynayaa in warkeygu saameyn in ku yeesho oo macnaheedu maxaa leeyahay xaaladda aad ku jirtaan hadda xaalad ka duwan aad leemaa doontaan wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.